duufo xoolaha maharka gabadhiisa isagoon ka idan qaadan. Xoolaha caruurta ama meher ha ka soo jeedeen ama si kalaba ilmuhu ha u milkiyeen ha ka soo dhinac si kalaba ha u soo galeen, xoolaha ay caruurtu leedahay waalidka waxaa uga bannaan wixii xaajo iyo duruuftiisa ah inuu ka isticmaalo. Shuruud bay leedahay oo shuruudeeda waxaa ka mid ah xoolahaasi horta waalidku waa inuu u baahan yahay, hadduusan u baahnayn iskama qaadan karo. Waa midda labaad waxay leeyihiin cadamu lijxaaf bilwalad, waa inuusan ilmaha moora duugin ya uusan darar iyo dhib gelinin. Waa midda saddexaada markuu xoolihiisa qaadanayo waa inuu waalidku lafihiisa u qaadanayo cid kale u qaadayn, yacni inuu ilmihii ka qaado walaalkiina uga qaado ama cid kaleetaba uga qaado maya, waxaa la ogol yahay inuu u qaato lafihiisa u qaato. Dabcan waxaa laga hadlayay waxa weeye markuusan ilmaha ka idan qaadanin oo isagoon idanba weydiininba xoolaha iska qaadanaya, shuruuddaasay leedahay. Culimmadu meelahaasay geliyaan. Xadiid baana jira nebigu sal alay wasalam uu leeyahay xadiid ibnu camrin cabdullahi ibnu camr ibnu caas oo rasuulku uri sal alay wasalam anta wa maaluka liwaalidika, biabikana waa jirtaay, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa idin leh. Wuxuu ku daray ina awlaadakum min kasbikum fakuluu min kasbi awlaadikum, caruurtiinnu waa kasabkiinnii waa idinkaa shaqaystay ee caruurtiinna xoolahooda kasabkiinnii weeye ka cuna, buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax ka cuna. Marka waalidku ilmaha xoolihiisa hadduu u baahdo isagoon idan weydiisanin waa isticmaali karaa, shartiisa waa inuu lafihiisa u isticmaalayo, waa inay baahi jirto, waa inuusan ilmaha dhib iyo culays u geysanin. Shuruudda haddii la helo way bannaan tahay, ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdo ama ayey ha noqdo ama awow ha noqdo, waalidka kor ka imaanayo dhan baa xukunka qaadanaya. Wallahu aclam.